ciidamada dib u xireynta deegaanka ayaa howlgallo lagu sifeynayo kooxaha qawaarishta waxay ka bilaabeen dhulka xeebta ah kuwa oo looga gol leeyahay in laga hortago xubna ka tirsan kooxaha qawaarishta shab gaana ajaanibta oo isku dayay inay ka dhoofaan marsooyin ku yaala gobolada galgaduud iyo shabeed dhexe xeebaha ama marsooyinka ku yaala ciidamadan ay hoggaaminayeen qaliif cumar macal nuur iyo cabdulle maxamuud cabdi ayaa waxay ka bilaabeen ilaa iyo ama ay ku tageen ilaa iyo dhowr marso oo ku yaala xadka galgaduud iyo shabeed dhexe ilaa iyo mareeg halkaas oo kooxaha qawaarishta al-shabaab inta badan ay kala soo degaan hubka isla markaana ay ka dhoofi jireen ajaanibtooda nafta u yaabay ciidamada dib u xureynta deegaanku waxa ay howlgalladan si gaara uga sameeyeen marsada wagac xawaal cumar cadde cadley kudkudaaley burka calasey gandheer qalabsaar cigo mareeg qaanyar celowxarood jaanyar shaydhac kuwaas oo dhaca gobollada shabeed dhexe iyo galgaduud waxaana marsooyinkan kooxaha qawaarishta al-shabaab dhowr jeer oo hore lasoo wariyey inay kala soo degeen hub isla markaana ay ka dhoofiyeen maleeshiyaad u badnaa ajaaniib oo baxsad ka ahaa howlgallada ka soconaya labadan gobol cabdulle maxamuud cabdi oo ah hoggaamiyaha ciidamada deegaanka bariga galgaduud ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka mareeg oo ah deegaan qadiimiya islamarkaana kooxaha qawaarishta al-shabaab dhowr jeer ay isku dayeen in ay ka dhoofiyaan ajaaniib baxsad ahayd waxaa garabkiisa tagnaa khaliif cumar macal nuur oo howlgalka ku wehlinayay marsooyin badan oo noogula sheegay qawaaristu in ay ka baxaan ama ay ka dhuumaaraystaan markii oo ay naflacaari noqdeen sida ama xogaha aan ku helnay ama dadka maaragtay xoolo dhaqatada ama dadka marsooyinka jooga ay noo sheegeen in cawdii ay ka baxaan ka dhuumaaraystaan ay maaragtay dii laa yidhaahdo marmarna waxyaaba ay ka rab soo degaan sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay ama dad laga keenay tuubooyinka dhexoo kale ay ka rab soo degaan marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno waxaa ila socda mas-uulka cumar macali nuur siyaad aa ila socda ama qaliif cumar saad hadba u taqaaniin oo ah nin waaye araga muddo badanna ku jiray furunta hore ku jiray ayaa ila socda asaguna waa idinkala soo hadli doonaa anna waa idinkala hadlaa qawaarista marka waxaan u sheegaa weliba waxaan sugaynaa in aan helno muddo dhow ayna caawiyaan doomo hubaysan oo badda soo mari doona maanta kadib waxaan rajaynaynaa qawaaristu inaysan ka rarin ama aysan ka bixin dekedaha ama xeebaha ku yaala isisaarka galgaduud ama bariga galgaduud inaysan ka bixinaan rajaynaynaa haddii doomahaasu yimaadeen insha allah haddii ilaahay idmo dhowr jeero hore kooxda qawaarishta al-shabaab oo isku dayday in ay halkan kala soo degto hub waay ku guuldaraysatay oo waxaa burburiyey ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka haddana waxaa xeebaha dhaca galgaduud iyo shabeed dhexe ka bilowday howlgallo lagu ciribtirayo qawaarishta maxamed cabdullaahi cumar warbaahinta qaranka mareeg galgaduud